iyadoo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe ay ka socdaan dagaalo iyo sidoo kale howlgallo lagu soo horjeedo ururka Al-Shabaab isla markaana lagu saarayo deegaanada gobolka Shabeellaha dhexe iyo Hiiraan ayaa maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe waxaa deeq raashin iyo xoolo isugu jira lagu wareejiyay ciidamada xooga dalka Soomaaliya kuwaas oo lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo furmaha dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab isla markaana dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe munaasabadan daaqdan xoolaha iyo raashinka lagu wareejinayo ayaa waxa goob joog ka ahaa odayaasha dhaqanka degmada Balcad xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Shabeelle iyo gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo goorayn waxa goobta ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Hilibi nabadoon Cali Umar insha Allahu ta'ala mar walba garabkiina nahay waa idin garab joognaa waa idin garab joogi doonaa meel lama idin keenayno waxa Allah waxaan yuwaadna waa idin keenayna mana waxba kale aan yuwaad oo gacanta xataa jeebka aan ka weyno afkaan idin taageeri doonaa meel ma idinka hirayno laakiin hadda bilaaw leebnahay kuwa ma joogniyo ilaa annaga oo jeebkayna ka u dambeeya wax ku jira aan ka soo bixino garabkiina taaganahay keligiin ma tihidiin dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaan axmed maxamed bariise waxa uuna sheegay in ciidanka xooga dalka ay mudan yihiin in wax walba lagu garab istaago waxaan aada ugu mahadcelinaa nabadoonka iyo xildhibaanka xildhibaan xasan maxamed xaaji iyo nabadoonkiisa oo deeq maxaa la yiraahdaa raashina iyo laba neef oo geela keeneen uguna deeqeen yacnii ciidamadan howlgallada ku jiro oo maxaa la yiraahdaa carada jiifo horta hore ilmaan halku ma jiro inta dhimatay allah u naxariisto dad qaali ah naga dhintay ayagoo dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda difaacaya u dhinteen ilaahay ajir iyo waxaa ha ka siiyo naxariis janna ha siiyo deeqdan raashinka ay keeneen haddaan u soo laabtona aadan ugu mahadcelinaynaa waxaa loo baahan yahay deegaan haddii la xoreyhaayo ciidan keliya laguma sii daayay dadka deegaankan waxay u baahan yihiin inay garab istaagaan hadday ciidan ahaan lahayd hadday ahaan lahayd maxaa la yiraahdaa taageero af hadday ahaan lahayd maxaa la yiraahdaa jeebka iyo wax walbaba oo hiil iyo hooba loola garab istaago la hor socdo deegaankii dadkii yaqaanay hor socdaan dhibaatada jirta waxa waaye shabaab meesha ay galaan waa nabaad guuraa roob waxaa ugu dambeysay dalkan dhowr sano ka horaa ugu dambeysay ilaahay idinkiisna maxaa la yiraa waa layska dulqaadaa wixii culays ah ciidankana diyaaray noo yihiin annagana diyaara u nahay xildhibaanada Hiir Shabeelle haddii aan nahay marka aadan usoo dhaweyna waan idinkaga mahadcelinaynaa ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe Qaasim Cali Nuur ayaa la wareegay xoolaha nool iyo raashinka oo ka timid mid ka mid ah beelaha dega degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe sidoo kalena gudoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab kacdoonkan waa bilowday oo khawaarijta loogu soo horjeedo waa dareemi kartiin dalka iyo deegaanka dhibka ay ku hayaan ummadda waa dareemi kartiin dhibka ay ku hayaan soomaalinimo waa ka tageen islaamnimona way ka tageen khawaarijnimadoodii bannaanka lasoo baxeen insha allah waa inaan annagane faacnaa awaamirtii ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisii sunnada nabiga calayhi salaam ugu hadlay khawaarijta micnaheeda ee ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii aan gaaro waan laayi lahaa marka in maanta annagayna joogtaa inaan laayno ummadda dhaafino naf iyo dhiig ah hurno insha allah waan rajaynaynaa waxaan rabaa inaan halkan ugu taxsiiyey ummadda soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka shahiiday walaalkeen jeneraal farxaan maxamed aadan farxaan qaroole oo ku shahiiday howlgalladan ka socda degmada Balcad waan u aari doonaa insha allahu waana rajaynaynaa inuu jannadii firdows ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabiyo kuma dhimanin hoteel kuma dhimanin gurigiisa laakiin ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey asigoo khawaarijta daba taagan deegaankii oo ummaddii oo mas-uulka ka ah ee u dhaarto sargaal ku noqda asigoo u shaqaynayo ilaahay nafta dhaafiyey maalin jimcada ilaahay ugu aadiyey waxaan rajaynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannada firdowsa geeyo annagana usa gadaashiisana fidnaynin insha allah waxaan rajay doonaa inaan aari doono khawaarijta qof walba oo reer Balcadana waxaa waajib ku ah ama ummad soomaaliyeed ama Hiir Shabeel waxaa waajib ku ah inay khawaarijtan la diriraan soo garab istaagaan ciidamadooda soo garab istaagaan maamuladooda si meel leesaaga mariyo deegaankan
انت سنة ايه هايستان قف وليبا او رير بالعضا قف بيرتيس انت تتاقى ما انت تعبضك ومجره وحو كتعبوا ينو ايقا ما انت ان مر ايقا لغسي عبصد ايقو اوودو دي اوجي ان ماشي مريسو واضعيف نمو بيل وليبا وحاكا عسان اينا قبيل والبا وحاكا رجين اينا شعب كبالعضا ورير بالعضا ما انت انو حا سيقود او عسان اينا اني سو قرب استان عيدا مدى غلب كسيدو ايلا صوب بحان قريو هودا كي قرق هذا كرو كي حك كيني كرو كي راشن كيني كرو كي بيه كيني كرو قفل بينو سو قرب استاغو اجر كرات سيدو محايا الحورين تود اجر اللو هلا وعجي كرة جينا ان شاء الله ان هوشاس سيقو دا او قوانا وحاجي كرة جينا مرك ان شاء الله وحاميشا نجوغان مدح سري وحي اي من ان ديغان كي ضدك الله حوري مركو حاجي كربنا ان شاء الله ان ارن كان oo naga naqal arin dhab ah waxaan la wareegnay laba neefo geel ah iyo raashinkii ay keeneen beesha hilib dana doore aniga wakiil ugu ah state-ka iyo gobolka iyo ciidamada qalabka siisa Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun urbaynta Shabeelle degmada Balcad gobolka Shabeellaha dhexe